السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موقال كان محربا موقال مهمة ويه ورنتي لغو أغانيو أديغان عدكو أغانيسو دادكان أيكو أغانيان إن لحزدي إن كاره مركا عداد أباهانتين إن ليدي الحزدي إن كاره إن أدوغاتان فضلا ريوين كان أياكو تصينيا فضلا كبوغو هل كان داو شير كري وحن ربا إنو موقال كان باهو سيدات بدن وقف فائديستان إن شاء الله. بارك الله فيكم. شير كريا لو ذاك ولا الذين سي مركا أوغادان أين إسكو علاجيان علدو ذا يحنون كهيا إن شاء الله إن إسكو علاجيان أيان أباهنا كو هدي آد إخواني كوريوتان بارك الله فيكم. شير كريا موقال كان وكو العلني إن شاء الله سي لو وقف فائديستو إن شاء الله هدي آد كوريوتان إن شاء الله بارك الله فيكم بلا عد أما قد كاسي هد ديرادو أما هدو هذا أديك بخدين هديك وقشة إن شاء الله تاوحي تسنيسا إن القمية أو كنعب أو كحسد أو كحسديس أديك وعرفتي لبا هدي أد أركتو دد كسو إيجيا دد كاسينا إجمالا يابلا يكسو إيجان تانا وإشي قمية دي كنعبيدي هرمركا جديدني حاسدة دا أهيد إيكو أركتي إن شاء الله سراج أو قرآن كي أذكار تبصو إن شاء الله نفط هذا خير كل ددان تزدحدو حتى هدي أد كوريوتو ميلو حبالا oo cabsi badan habeenkii khaasatan riyada saadada aragta habeenkii taa waxay cadeynaysaa in ilqumaya oo xasad oo ku xasdaysa oo ku nacab adiga ay ku aragtay taa afraad waxa weeye dad kuriyo meelaha qashinka iyo meelaha qashinka lagu turo ama qashinka lagu ururiyo taa waxay ku tusinaysaa insha Allah in adiga ilqumaya ay ku aragtay oo ku nacab oo ku xasdaysa qodobka shanaad ama riyada shanaad waxa weeye haddii aad xayawaanada qaar aad ku riyoto xayawaanadaas riyooyinkoodana uu kugu soo noqdo sida dameerka bisada doonfaarka iyo markaa baranbarada iyo markaasi kibiriga iyo markaasi masaska eeyada madmadow iyo jinka iyo shayaatinta wax jinjin u eg oo kale haddaad aragto waxaas oo dhan waxay ku tusinayaan in ilqumaya oo xaasida ay ku aragtay isla markaana horumarkuu necab qayrka iyo adkaarta iyo dikriga ku dadaal insha Allah naftaadana kula dadaal insha Allah haddii aad aragto markaasi dad ku caan baxay barakallahu fiik xaasidnimo oo adigana riyadaasi aad aragto markasta ama mararka qaar haddaad aragto taa waxay ku tusinaysaa insha Allah dadkaasi siday ugu caan baxeen xaasidnimada in laga yaaba in xasad adigana jirkaaga uu markaa ku dhacay ama dad inay ku xasdayaan marka riyooyinka lagu garto ayay ka mid tahay haddaad tuugada ku aragto sidoo kale riyooyinka lagu garto iyo tuuga haddaad aragto riyooyinka lagu garto way xaasid inuu noloshaada ku jiro oo waxa loo baahan inaad quraanka iyo dikriga kula dadaasho haddii aad meelo markaasi wasakh aad aragtana يا تعرف كده waxay ku tusinaysaa insha Allah in barakallahu fiik ay marka adiga xasad marka ku taabtay ama dad xaasidina inay ilka raacday ama qumaya ah ama xaasid ahba intaba quraanka iyo dikriga un baa ka adag intaana ilaahayna ku zuulin kara sheer gareey la wadaago walaaladiina. Wassalaamu calaykum.